دغ والبرشي يا ولي بقيه قدومي يا مامل كده مذ برد على جوال كباي مدني محمد إسحاق حسن عرع عسى درسي إسكول كتوسوينة أكيار دغ مذ برد على جوال كباي يا إسكول كفلفي لا يا لك أدي يا ولي بكوه على الشباب كبرك عيان الدجانيو دغ مذ برد على جوال بعاتك وشونا أردي يا له أتريدو ديرين كده بعد لما كون أردي أول برشلان كايس دغ مذا قارشوا يا ولي بهدي أين هانو والبرشلان إيه قارشان ولي بعد إسده يعني إسكوله أو مامل كده دغ مذ برد على جوال كباي بد والبرش anka daaqi gudoomiyaha maamulka degmada Bardaal ee gobolka Bay iyo waliba geeka us ina shaqaamay walqo qabashada iyo kortoog ardaydan iyo yaalkan inoo ka biirana nolola derbijifta waliba markaasay deersay agab wal barasho noocyo shal duwan waliba usbooqda iskuulka toos wiin ee folfayl u soo noqon wareysay ardayda waliba booqasho ka sameeyay fasalka iskuulka qaybo shal gadiisan waliba ku wareejay agabka wal barashada intaas kuree de walba meel ku hadalay qaar ku mid ah maamulka iskuulka iyo markaasay in ku mahadnaqeyna garab istaaga maamulku soo fadhi oo hana boqdi geek toos iskool all right toos ween ani boqdi markii lamaad ani boqdow iyo meen koy isin maad aliyaan ulaad oo jaarkay teegan ulaad oo iskoolka ka baradayaan la ku baraka ay toos ween ee gudoomiyaga ma ee dhan ka baliyaan soo dhawaynta iyo dhulka iyo walwalba si arday taa ayay sheekada lahayd usini galgali hatana insha Allah ma ku sugayn inuu ila iyo usmarnay walal ku dhiso ya dabiyaa ku sugayn ee ma ka dhawaay gudoomiyaha kana ka dhawaay oo buugaag hata geek ardadan ka deegi oo hata geek ha boqdi markala maad oo hatana wili batan school ka hatana wili lama goor oo school ka la taa kalaan injeed markuu si ka dhawaay gudoomiyaha gudoomiyaha maamulka degmada Bardaal ee gobolka Bay ee waliba sheegay in hada degmada ay baahanta gargaar in kasta ee baadama ay degmada la tacaalahay tabaraka xoog leh oo kooxaha al shabaab deegaanada hooskood degmada Bardaal shabaab dadka ku barakiciyaan ardaydii nimintii nabad diidka hay deegaanka ku barakiciyaan ee dagaalkana ku bilaawday in wiilad la askareeyo wiilad la sheena ee oo uu ku diidi dadkaas toos u yimid deegaanas dhan degan ku diireen ee haweeydii sidan meel dowlad xukumaasa ninkoon degmada Bardaal ee dadkaas oo haddii muddo la daala dhayay in wiiladii hal xoori ee walcaamad ee dowlad leh oo fadhi iyo hay'adaha fadhi walcaamad aan helna ee ya geeginta ka booqanay waliyo hayaan mala dirsaal kun oo iska oo dhisin imaamulka dhulku in walaan la qalqaalinaya ya hata wiilad wal ka barahay ee dowladu ee koonfur galbeed khaasatan wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed iyo federaalka waliba codsadaana iyo ee dadku haday dowlad shacab shacabku oo hal la kororii wiiladii hal roori oo kasoon degmada Bardaal intan ciyaal ciyaalka la kororii intii cadaw ka hayna diid ka hayo ee wiiladun walbarashada iyo iskoolo iyo qalab iyo maarday iyo walay ka fadhidan walaay waxbarashaba ee wakiilka ninka dowlad federaalka baaqoon si degdegsiin aan ku jeebta fadana ee baaq badan aan dirni hadin geekanka nagaana ee wiiladun walilahan roori in intaas cadaw ka diin laawyalka galanti on galna walilahan roori in damiir dowlad soo ee la sheena iyo saasata shacabka asaaska dhirid in wiiladii al shabaab indiida hatin nasiib darro in waarde aan gurmad lahan soo biway ee landada al way markii wali fadaana madaxa dalkanka sareeyta qaasatan wasaaradda federaalka iyo han state ka wali fadaana waxbarashada qaabilsan in oo si degdegsiin baaqan iyo codsigaan aan ku jawaaban ee aragay tan meel hatin ka jiraan school iyo oo dadka deegaanka iyo dadka macallimiinta khair alla si iska xil qaameen inina garab walay tabartana siiniyo marka qalabkii oo waxbarashaha jeesta hadafadii ho buug hadafadii ho een qalan hadafadii wal iyo haayo in bilaawo malee marka lan kasta uu jeesta buug hangadadi een kuna waraay tabartan geek walir injeen insha Allah taala hankan jidkan in gaajana sheegan doogna ka maamulha una daal dhahayna Bardaal isiin boogdin wala dhibaato iyo dadka dhun deegaanada masaakiinta ay la qadugdi een todobaadun oo hadda kale la qadugdi marka la fadaane ku faa'iideysaa shacabkan shabaab qoraaraha dawladda een dowladna shacab oo shacabkaas ku faa'iideysaa la dhirigeli wal ala walaa iyo baahayn la siyo iyo ku codsana dawladda insha Allah ku wal maamul haana doon reebada hayna male degmada dadka ku jeeda wal fadaane iyo wax dhibaan haada fadi ee wal iyo weelagna ma wale wal fadaane iyo wax kunahan dadka ku jeedan kuraasti oo ku fidhiyaan wal leey dadka deegaanka wal kuraasti birshee dadka anka dhib badan ya leey deegaanka marka in een dawladdu ka tirsanaan shacabku iyo dadka oo lahaayeen aan wakiiladan iyo degmadu khaasatan in kastaba aan xildhibaanada ku jeed degmadu hafeeriyaan inkastoo waqti jo dhamaade dabayaaqadun wal haab yaraato la kaganaco iyo ma ahla deeraan fadaana degmadu dhibaato badan tahay dawladda hanin gurmati ashkhaar la siiyay madaxweynaha ayaa in kori dawladda koonfur galbeed mudane abdullahi maxamed lafta gareen laakiin kori ko yahay oo arradan soo reesay wasaaraha sheen marka kuma hadnagaan reer Bardaal insha Allah taala deegaanka hooskaas madaxweynada aad in baal surinta
خاصةً دقمد برد على أنت على مدحون نقتي هرمك إيه ولا يكون درير والمسؤولية دي هذا لتو ما هو أنا بقدو مد دقم إيوالي أنا ندك كاسان هذا جاي مركا مدحون إيه ولا فضانة إيه ولا أنت تطلق هاي والإيد ماردي لبمو إيه هذا وزير دي وحبارشة كون فرق البين ربوت كاس هنيك أمر تو دق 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 جدي دق دق له هندري ولا إلى لما كون يا يدير بيالكم في ديان ولا الدار اللي هاي مطبوع على قول كوبها نومي لك برا مركا ولا دي الهالفوري ولا فضانة إنيو أين أيوه أين هكو قرب لسي مركا إن شاء الله تعالى ولفضانا المدح وين أدي دولدي هذا وكيلك وهاي تشعبك المتلا شعبكم مذاو ربدا ولا قبل تنوين ولا نمي نوين مركا إن شاء الله تعالى ولفضانا أولادون لكم فائدة إن قلنا قلنا من تعذوك هاي دين لاويالك هاي دلك دين تاك الدولن إن قلنا قلنا والبرشلي التهيدي ولا جو هم الكل والبرشلي قالوا كرهم عصدان إن أولادهم الهبر ده مدرس عيوك له كل روري مرك خاصة تنقل الدال اللي هم علمين تونا إن يو أم فلان تساريت إن كتر قال إيه ولا حقوق دي إيه معلم إن يو أم فلان يا من دبر أذيع إن يو إن أولادهم عدو إن قالن قالن أنت إنك رهبر هبي مرك يو إنك ما هتسين لكن إن شاء الله تعالى إنه ده ده أنا كمان بقول ولا تبرتانا سكولك كله تدرسين بوقة دهنا يا لكن ولك مرد والدين ولك عصان أولاد اللي يرجلي والبرشة ده لما البرد اللي هذا والقبضة قد جج قبل بقي ولا صور هدافي وكل فضائلنا أيون أولاد دول برشيك يعني كجوا بين. مدوين كن قدام بيكون على الشباب يبل شوين كداخن يقوسس كداخن دقمة برد على إيكو والكباي دعانا خاص كيو يوالب بركين حق ليون جيس ده هنا قوسس كاسي يونا كام راه ينا إنه أسكر ين عيال شو يو ساس أكل بعد حق له يتعديه يون جيس ذين صادتي أو يو هلا بقت راه ين maamul degmada iyo waliba wasna salaamay dubdijinta is oo kal wal qabashada nololo qoysiskan oo markaas ay halka bogtaalaha ee degmada Bardaal ee gobolka Bay Abdullahi Mahmud TV Konfur Galbeed degmada Bardaal ee gobolka Bay.